waxaan rabaa marka hore halkaa inaan uga mahad celiyo reer degmada Gurceel sidii la sheegay hadday murti ahayd iyo hadday maamuus kale lahayd iyo hadday magac walba lahayd abwaalnimasoogaana lagu cabiray si kalaa lagu cabiray waxaan leeyahay ammaan dhammaanteed iyo mahadcel dhammaanteed oo dhan reer Gurceel waa amasantiin maxay reer Gurceel caan ku yihiin yidhi xiriyihii waxaan idhi waxay caan ku yihiin geesinimada iyo gowraca cadowga intaas kaliya maahane ganacsiga iyo horumarka caadi ku yihiin waxaan dhihi karaa reer Gurceel waxay ku dayasho ku u yihiin reer Galmudug sabada wuxuu isugu jiray inaan ku ogaano xaaladaha iyo daruufaha ay reer Galmudug ku sugan yihiin inaan ku wada tashano waxgaradka kala duwan ee Galmudug meel walba uu jooga ugu tagno inaan nabadda iyo nabadaynta gaarsiino deegaanada Galmudug oo dhan sabo waxaan la soo kulannay inaan xoogaal u noqono baahiyo iyo daruufo ka jira Galmudug waxaan noo qorsheeyay inay kuwa gabagaba yihiin soo dhammaadeen sidoo kale waxaan noo qorsheeyay meelaha colaaduhu ay ka jireen oo wadaadooyin u badnaayeen inaan goglo nabadeed soo dhignay ayna ballansan yihiin badowna qorsheeyi doonaan dhinaca amniga waxaa noo qabsoomay xareynta maleeshiyaadkii sida wasiirka amnigu sheegay oo heer gabagaba a maraysa inta dhimanna aan sugayno inay dhammaystiranto waqti aan dheerayn sidaasna amnigu aan sugayno inuu ku sugnaado oo hubka laysu isticmaali jiray oo sida qaldan loo adeegsan jiray uu soo galo gacanta iyo amarka dowladda Galmudug sidoo kale waa ka xunnahay waxyaaba yaryar oo meelaha qaar ka dhacay oo dhibaatooyin ah oo runtii aad iyo aad lagu qoomeynayno foolxumana ah waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego qof kasta ama dhinac kastaoo ku lug lahaa colaadaas ama dhibaatooyinka ku lug lahaa inaan moognahay maahan inaanan la soconno maahan haddaan maanta la qabanno maalin kale la qaban doonaa waa noo qoran yihiin waa ognahay argagixisada ka mid ah dadka shidaya dhibka oo doonaya inay Galmudug isku mashquuliyaan oo isku dhibaateeyaan dhagarqabayaal kale oo ujeedo xun ah ayaa ka mid ah oo aan meelay u socdaan la aqoon cadowga waa naqaan argagixisada waa ognahay waxay mudan yihiinna waa mari doona hadii laa yihaahdo maalmaha ka mida iyo waqti waqtiyada ka mid a kuwa hoos ka shidaya
oo hoos ka riixaya oo nooc walba leh sidaan u sheegnay way noo diiwaan gashan yihiin waa la soconnaa waana joogan hay-adihii ku shaqo lahaa wasiirkii amnigu waa fadhiyaa wuuna og yahay maalin buuna ka tegi doonaa hadii la yidhaahdo dekeddii hobyana la dhisto meel fiican bayna maraysaa dhowaanna dekeddii hobya waa la bilaabaya insha allah galmudug deked male iyo eraboora male iyo jidad male waxaan isdul taagnay inaan isku tashanno dadka soomaaliyeed dadka ugu firfircoon ugu hanti badan ugu wax quur fiican waa reer galmudug waa la sameeyey cidiina kaalmaynaysa ama maal gashanaysa galmudug waa soo dhoweynaynaa haddaba waxaan haysanaa heshiisyo badan iyo ballamo badan annagoo soconaana loo imaanaya annagoo fadhiyana loo imaan maayo insha allah taasna safarkii bay nagu soo qabsoontay runtii guud ahaan markaan aada kugu sawiro safarkaasi wuxuu ahaa safar xoogaal noqosho safar shaqo safar wadatashi waxaana kusoo gabagabaynay degmada Gurceel maanta galmudug wejiga ay leedahay midnimada wadajirka isku tashiga ay muujiyeen wuxuu runtii dhalay inay iyaguna isu kalsoonaadaan soomaalida kalena ku kalsoonaato caalamka ku kalsoonaado kalsoonidaas maanta aan haysano meel kasta oo reer galmudug jooga waxaan leenahay sida aan isula hayno sida aan maantay u taabagelinayno sida aan guusha u gaarnay aan u haysanno u xaqiijinno u horumarinno meel kasta oo nala ka soo geli karo ama nala ka dhibi karana aan ka foojignaano iskana qabanno reer galmudug waxa yararkaa oo dib heshiisiin bulsho ah oo meelaha qaar ka jira markii laga yimaado waa dhammaysteen midnimadoodii iyo wadajirkoodii sidii halkan looga hadlayna tan soomaaliya oo midnimada loo adkeeyo oo khilaafkii jira la bixiyana gacan baan ka geysanaynaa dhinac walbay tahay Gurceel waxaa la yidhi marka fariimihii fariin laga diro iyo si ay isu sheegta oo baahnee waxay isku sheegeen wax soomaaliya maqaati ka tahay abwaankiina wuxuu yidhi waa laba gobol iyo Gurceel horda Gurceel waa soo dhaaftay meel qofkii soomaaliya oo damiirliina waa ku qanacsan yahay qof aan ku qanacsanayna waxaa leena allah caafimaad iyo wasiirkii arrimaha gudaha waa ila joogaa wasiir Gurceel sahan waa ka dhan tahay xoogaal noqoshana waa ka dhan tahay degmanimadii Gurceel soo diyaari si golaha loo barsiiyo dhowr iyo labaatankii degmo uu sheegay saaxiibkay taar lagu jimayn maayo waa la sameynayaa go'aan la sameynayaa dilayda marka haddaan Gurceel bixinay inaan degmooyinka kale xaqirayno ama reebayno macnaheedu maaha degmooyin badan baan soo marnay waana u maqannahay hawshooda iyo in sidii loo diyaarin lahaana waa ka soo wada hadalnay reer Gurceel haddaysan markii degmo la siiyo gobol lagu qabsan oo degmo nagu haraan waa joogaa Gurceelina